Diyaarada ay leedahay shirkadda Bancroft ayaa waxay maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii muddo saacado ay dul wareegaysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayna kasoo degweysay, waxaana la sheegay in waxba khasaare ay ka dhaleen burburka diyaaradaasi ku yimid. Sida uu ku soo waramay wariyaha Afrika Cable ugu soo warama magaalada Muqdisho Soole Maxamed. Landeriasi diyar telah imanan.